guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta xarunta golaha wakiilada kulan kula qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo ay horkacayso wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda Roda Chama Cilmi kulankan labada dhinac dhex maray waan warfidiyanka loo ogolay markii uu soo dhamaaday waxaa ka warbixiyay waxyaabaha kulankaasi ay kaga wada hadleen gudoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta qaranka ee golaha wakiilada xildhibaan Mustafa Khayr Aye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Rooda Jaamac Cilmi. Kulankaygani wuxuu daarnaa wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa marti noogu ahayd. Ujeedkiisuna isagoo kooban wuxuu ahaa miisaaniyaddii xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo waxa weeye aan u gudbinay wasaaradda maaliyadda haddaan nahay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka oo waajibka sharci siiyey inay miisaaniyadda xafiiska hantidhowrka iyadu waxa weeye diyaariso una gudbiso xafiiska wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyaddaasi aan u gudbinay kal hore waxaanu maanta ugu yeednay in haddii alla ku dhigay inay la wadaagaan miisaaniyaddii ansixintii miisaaniyadda ee ka baxaysay wasaaradda maaliyadda ee gaadhaysay golaha wakiilada iman doonta insha allahu 2022. Miisaaniyadda xafiiska marka wada hadlaynay waan uga mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga iyo madaxda kale xafiiska miisaaniyadda ee wasaaradda ah kulankaa uga mahadnaqaynaa. Ujeedka kulanka iyagu nuxurkiisu wuxuu daarnaa un miisaaniyadda waanu isla ansixinaynay si wanaagsanna maanta uu noogu dhammaaday. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Insha allah waxaan rajeynaynaa wada shaqeyn wanaagsan hay-adaha dowladda annagu wasaaradda haddana guddigii dabagalka ilaalinta hantida qaranka hay-adaha sida weyn aan u wada shaqeynay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda xafiiska hantidhowrka u xalaalay wixii maamul lacageeda. Waxaanu insha allahu rajeynaynaa inaanu miisaaniyaddaasina goolaha markay timaado ay dunkaarki doontaan. Miisaaniyadda waxaanu insha allahu korod ku yimi xafiiska waxaanu rajeynaynaa xafiiskana inay miisaaniyaddaasi ka muuqan doonto. Wasaaraddana uga mahadcelinaynaa prioritiga ay saartay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ah hay-ad qaranka waxa weeye waa tiir dhexaad waa. Aada iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Kusoo dhawo wasiir. Alxamdulillahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillah. Waanu mahadcelinaa guddida maanta halkan noogu yeedhay haddaan nahay wasaaradda horumarinta maaliyadda guddidan dabagalka hantida qaranka. Waxaanu falanqeyn inaan ka wada hadlaynay miisaaniyadda sanadka soo socda 2022. Waxayna daarsanayd miisaaniyadda inoo soo gudbiyeen ee ku saabsanayd hantidhowrka guud ee qaranka. Runtii waan ku faraxsannahay inaan wada shaqeyn bilaabno fiican aanu isla eegno sidii loo xoojin lahaa maamulka wanaaga iyo hantida waddanku si ay ku baxayso. Marka kulankayaguna si fiican buu noogu soo gabagabay. Waan uga mahadcelinaynaa sida fiican ay u shaqeynayaan xildhibaanada cusub sanadka aan kala shaqeynay miisaaniyaddan hantidhowrka guud. Marka waad mahadsantihiin. Ibrahim Chokra, CBA TV, Hargeysa.